ciyaarti galabta waxay ahayd anaga waxay inooga dhignayd ciyaar final oo kala ah jawaar baarqab waa suucday waa sakaraaday meel la dhigay shub aniga ilaahay iga dhigay iron lady ma baqo idno ma joojiyo ani waxaan is dhigi karaa testiga ciyaarta jirtay inaan anigu ah dhadhanba u yeelay gobollada dhanba tiimka kaliya ay ka baqayeen oo macal madaxdooda ay cabur ku seexanayeen xulka gobolku ah aniga sidayda kale laakiin weli weligay gobolka lama taageerin waxaan taageersanahay gobolka banaadir adigaygii waa kan waxaan haystaa taageerayaal awlaadul caasima 5 milyan shaarkooda xirana sharafaan leeyahay karaamaan leeyahay wax kale oo ii muuqanayo oo caasimada iftiinkeeda ahayn ma jirto waan soo dhaweynaynaa ciyaarti galabta waxay ahayd ciyaar qurux badan wahaag daawadayaal waxaa barbarkeygi taagan mama jawaahir baarqab oo runtii aad iyo aad u taageeraysay xulka gobolka banaadir maanta ciyaar xiiso badan ayaa dhacday waxyaaba badan laga diiwaangeliyay ciyaartaas mama jawaahir ayaad ila joogta mama soo dhawo universal kusoo dhawow bal ugu horeen ciyaarta maanta kuwa wallaahi marka hore waxaan rabaa ilaahayna u mahadceliyo weli waxaan joognaa hoteelkii ay ku sugnaayeen xulka gobolka banaadir ilamaa iyo intii ay yimaadeenba habeenna kama maaragtay xiiso dhicin waayo waxaan ahay hooyo aan daalin ciyaartii galabta waxay ahayd annaga waxay inooga dhignayd ciyaar final oo kale ah waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan qaladaad badanna way lahayd waana arkayno wax badanna waa daawanayna laakiin taas aniga waxaa iiga sii maaragtay mucjiso badnaa maalmihii koobka hadda aan qaadnay ee gobolka banaadir annaga hadda haysano horena waanu qaadnay intaasna nigu waxaan ahay qof sborti aan ahay aad sbortiga maaragta waxna uga fahamsanoo anu hadda yaanyana ma gadaynin caanana maaragta ma iibinaynin hobigaygii wuxuu ahaa iyo dareenkaygii aan ka tarjubaanayo midda labaad hooyooyinka soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqmnaa ee gobolka banaadir ee caruurtooda noo ogolaaday inay ku ciyaaraan magaceenna iyo koodaba magaaladii ay ku dhasheen inay tahay magaaladan muqdisho ama gobolkan banaadir marka naadiga ama xulka aan wadanay wallaahi naadiyo badan oo dunida ama magaaladanba ka dhisan way ka wanaagsanaayeen aan isdhihi karaa marka maanta ciyaartu waxay ciyaar qurux badan laakiin dad badan oo kale waxaa jira jawaahir iyo tiim kale oo maaragta a u moodda inay qolo kaleba ila ciyaaraysa marka ani waxaan is dhihi karaa testiga ciyaarta jirtay inaan anigu ah dhadhanba u yeelay kelmad caan baxday baa lagaa diiwaangeliyay intay ciyaarta socotay oo ahayd bye bye waxaa la leeyahay mama jawaahir bye bye baa looga dara dadka aragtidaas aaminsan maxaad ugu jawaabaysaa wallaahi de waxaan hubaa kuwa badanoo hadda u ciyaarayo inay haddii koobka la qaadana 4 ama 3 raaci doonto ama galmudug ha qaado ama hirshabeel ha qaado laakiin inta kale ilmihii ama beerti xamar leh waa banaadir marka stiil bye bye leeyahay kuwa idiin badinaayo ama idiin dheelaayo weli ciyaalka xaafadda waayo ciyaarta galabta aad soo bandhigteen ka waran ma isleedahay farqi ciyaarihii hore u dhexeeyaa jiray wallaahi anaga dee ilmeheenna wada dahab aan u bixiyay boogta gacna dahab uga dahab marka sideeda 90 daqiiqo ee ciyaartu socotay waxaan aaminsanahay kambiyadooda basi lagu ciyaarayaba intaa gool ee aan maaragtay ama annaga iska cunnay ama maaragtay markaa fiirisid ciyaarta fawlkeeda aad u badnaa waxaan u dareemaynay garsoorka laftirkooda xataa dhan inay u janjeereen oo ay macnaha garsoorkii maaragtay ciyaaraha intay socdeen kii ugu jilicsanaaba inuu ahaa inu malaynaayo sababtoo ah ma dareemi karinba mama fahmi karin sababtoo ah ciyaarta fiririqdeedaa badnayd moogta ciyaar fasaxan oo inta badan la ciyaaraya mayn waan soo dhaweynaynaa ciyaartii galabta waxay ahayd ciyaar qurux badan inaan kambiyadooda ku ciyaarno inaan culays saarno gobollada dhanba tiimka keliya ay ka baqaayeen oo macal madaxdooda ay cabur ku seexanaayeen xulka gobolku ahaa waya marka dadkii ciyaarahan xifaaltanku idinkaga dhexeey ilaa kubadda waa xifaaltan baraha bulshadaada fariimaha isku marinaysaen maxaad leedahay iyagana horta si qaldanay u fahmeen horta gobollada qabiil gaara ma leh ciyaartu qabiil ma ahayne aniga ciyaarta dhan kale aniga ii muuqanaysay amniga caasimada 70 kun oo dhallinyaraha oo imaanaysa waxaa ii muuqanaya ciidamo soomaaliyeed oo bud wata oo ilaalinaya ciyaarta garsooro soomaaliyeed maxaan ku dhahaa ummaddaas
وحان داوناي مركا انيغا مركا سو عيارتو سوتو فيلين كلو قلبيغا هان داوناي او اي بخيناي انا كنست اما كرهيست صوتو عشان 18 سنه 18 سنه لو سو دافي مغالدي مقدغ اهيد ايا انيغا افتين كده معنى بدن يسمينيس مركا ددك خيفالتن كيغا لدخيي ولو انيغا افلاغاديناي شخصيا انو وحان لهيهي قفل او واركاي ان انا انو سي كلا علس او هايو دم ما وخم ديمينو عيال حمر انا مركان دو waxaa leeyahay ciyaar ee garoonka ciyaaraha 90 daqiiqo la ciyaari doon wixii dhan ba ciyaar la yahay moogta ayaga waxay u moodeen dadkan dad orday way moogtahay meeshan geel iyo xoolo mal raaciin kubad la yeed moogta kubadii dagaalay buu bedeleen ba jawaahir baarqab heerab tigeeday nacbtay jawaahir baarqab culaysay wada waxa soo dhan loon baan aftiyashay 90 daqiiqo way ka wayeen wixii ciyaaray ahayd hadana waxaan u maleynayaa waxa isku soo haray waa bidixdeedii iyo midigteedii aniga sideeda kale laakiin wali waligay gobol kale ma taageeray waxaan taageersanahay gobolka Banaadir aadigaygi waa kan ciyaarta markaa eegto natiijada way soo dhamaatay Banaadir hadda tartankii carafka ka reebay Hirshabeelle iyo Galmudug isku soo baxay maamul Jawaahir yey durbaanka u tumaysaa oo ay taageeraysaa labadaas koox haddaan ma ku sheego aniga wax aan gobolka Banaadir ay waligay ma taageerin in my life waligay gobol kale ma taageerin sawta aan meeshan ku dhashay jooga Hirshabeel aabahay ku dhashay Galmudug hooyaday ku dhalatay ayagoo isla dheelaayaan xataa aniga Jawaahir Baarqab hooyada gobolka shubka gobolka Banaadir aanahay marka waxa kale oo macna badan ii sameeynaay markaan ciyaartoydeeda dhiri galiyo markaan wax badan u sameeyo hadda kuwa doorashada ku yimid ayaan dab ku shiday moogta holaca ciyaartana qayban ka ah markaas ay leeyahay ilaahay tiya balaayo kugu dhacday meeqay dhiibtay intaas marka aniga kursina ma ku rabo xoolana ma ku rabo Baarqab baa lay dhaa banaankaas ay joogaa bacag aan la ka shaqeeyaa ciyaalkaygu way faraxsan yihiin waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo taageerayaashii farada faraabadna owlaadu caasimo inaan dhaawaa mahadsantiin waxyaabaha kale oo aniga xusuusta ugu reebay waxa ka mid ah in taageerayaasheen ay ku jireen mar walba noo imaanayeen dad degala oo na taageersan kuwa naafa oo na taageersan hadaan arkay sawir ugu dambeeyay oo dhulka fadhiyay intuu iga gooyay wiilka naafada ah Jawaahir oo laga raay oo maxaa dhulka dhigaani waa dheelay leebe ciyaarta 90 daqiiqo aad dhamaatay bandalkii gaartay rigoor waa lagu kala baxay marka adeer aanu kubada maaragtay waqti hore oo hore hore ha aniga balooniga daawo jiray marka waxaan leeyahay kuma fogaanayo maryahana ma dhiganaayo waa suucday waa sakaraaday meela la dhigay shub aniga ilaaha iga dhigay iron lady ma baqo idno ma joojiyo laana waxaan haystaa taageerayaal awlaad caasim 5 milyan shaarkooda xirana sharaf aan leeyahay karaam aan leeyahay wax kale oo ii muuqanayo oo caasimada iftiinkeeda ahayn ma jirto banooniga Soomaa universal waa u mahad celinaya aad aan ugu faraxsanahay magaaladan Muqdisho waa magaaladii caasimada ahayd wuxuu waa ciyaar waa isdhexgal bulsho sideeda banooni ama motivation line oo aan lahayn ee maaragtay xifaaltan waxaa hadda ka hor aan xasuusanayaa war ii jabi anaa kabanaye aabe iyo wiilkiisii oo asagu kooxdu taageeraya iyo kooxdu wiilkiisa iska soo horjeedaan marka dadka oo ka dhigaya aniga Jawaahir waladul caasi iyo hebelow iyo aniga ina Baarqab lay dhahaa waxaan ku faraxsanahay boqortooyada abtiyaasha iyo anigaba waxay noo dhexeeyay male 90 daqiiqo iyo abtiyaasha aniga kuma kala go'ayno Galmudugna 11 qabiila digto intaasaan uga harayaa.